مدن قدومي وحنا هاد ديرتان عن كايمت حفلة لغو قابنا اي سيتي فاليس او اي سمين اي انجرادويشن اردي دا جامعة دا ان بلاسما او رونتي اه رونتي كوفر حد قرين اي سهدي عد عربتو ان اردي دا قلن جيبين اي سوحي قارا ين الى اي افر بقول او اردي قبل اي ويلا لسو جيران مركو حانسلين اي سوماليا مانتو وحا اوبح دا افتين marka fursad taas waxa la rabaa inaad ka faa'iideysataan dad dhalinyarada Soomaaliyeed aad tihiin hambalyo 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 runtii waxay ahayd meesha aan ka cazunaa oo aan ka cudur daartay waxaan isbarbardhigay idinkii iyo xagga xaggee baan tagaabaa sida marka idinkaa idin soo fadhinay xagga xildhibaanada u dirnay waxaan ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in marta kuwii cilmigooda ayaga wax taray waalidiintooda wax taray ummaddana wax ku taray ilaahay inuu ka dhigo